Bisharo, bisharo, bisharo. Omaha bishara. Waqtahay haboon ee xarunti adeegyada agabyada dhamaantood lagu iibinayo arligeena laga helay oo moolkii Star baa loo dabaaldegaya. Wagaaray ka waasacan bal Star kan ii sheeg. Dahabkii haweenkii dawada dhirteeniyo dharka nooc kasta balay xawlaad wadkeeda raashinkii dhexdiisa iyo muqaaxidii kofeega dhamaanteen dhamaanteen nolo furay. Waa deeq ilaahay lagu dogsanayay xaqii buu ku yaala. Moolka Star waxa uu ku yaala qoyga magaalada Columbus wadada Westerfield Road agagaarka masjidka Aba Hurayra waxaadna uga hagaagi kartaa adres nambarka 3242 Westerfield Road hadaba ha moogaan oo ka maqlan Star Star magacayga waa Idris Cali Garaad waxaan ku noolahay degmada Columbus Ohio anigoo ah moolka cusub oo hadda meeshan laga furay oo ganacsiga Soomaalida ee manajerka oo moolka aniga aan ahay magacaygana Idris Algaraad si yahay hemiga hadda meeshan u furnay waxa waaye wax kasto in dadka walaalaheena Soomaali aan u soo dhaweyno si biri waa kaas adeeg fudud iyo dad kasta marka si wanaagsan u soo oolo isticmaalay u soo dhaweynay si ay u helaan adeegyada qaar ay u baahan yihiin oo ah waxyaalihii waddankayna Soomaaliya markii joogni xagga looga isticmaalay oo meeshan macduun ku ah si ay u helaan sida alaabta hidaha iyo dhaqanka biri waa ka dharka muslimiinta ilaahay ku macdabe waxyaalaha casriga oo hadda socdo sidii walaalaheena Soomaaliyeed ay ugu dhiboonin aan u soo dhaweyno biri waa ka ganacsiga aan ugu soo dhaweyno intaas oo irid ayaa ka furan 24 irid waaye intaas waxay isticmaalayeen wax alla wixii Soomaali laga isticmaalay aan laga isticmaala waxaan u sheegaynaa dadweynaha ama bulshada Soomaalida ama dadka muslimiinta inay biri wakaas moolkan ay soo xiiseeyaan sababtoo ah alaab jaban iyo biri wakaas alaabada hidaha iyo dhaqanka iyo dhaqankeenii iyo wax walba ayaa meeshan yaala beec jabanna waa lagu soo dhaweynaa ilaahay ku macdaabe wholesale-na waa gadnaa tafaariiqna waan gadnaa si aan ugu naxariisanno walaalaheen ayakana ay naaga faa'iideystaan anakana aaga faa'iideysanno waa inay ku soo dhawaadaan Star Mall waa mall cusub oo hadda kol dhow la furay maqaayad ay leedahay shirkad ay leedahay waxay leedahay meelaha oo biri waxa taraagyada dadka wato wax loogu buuxiyo waxay leedahay taksiritaan ay leedahay dahabka yaala toobinkiiba yaala daawooyinkii oo biri waa kaas kala nooc ah aan laga helaa buildingkan dhaxdiisa dharkii wanaagsanay Dubai laga keenay Jiinaha laga keenay Hindiya laga keenay Turki laga keenay Nairobi ka imaanay xataa Muqdishan ka keenay alaabada qaar sababta ay anigu dadkayna Soomaali markanahay dharkayna waa gaar dadka kale inta la dhar miihin dhar alla dharkii Soomaalida ay u baahan yihiin ayaan ka keenaa dibidaha aan ka keenaa maxaanu u keenaa dadka walaalahayna inta joogo wixii Soomaali jiray inuu soo dhaweeyna ay ka helaan kalomas dhaxdiisa aan u soo dhaweeyna marka waxaan idinka rajaynaa inaad arintan xisaha soo saare doontiin bal isku soo sharaba horta mar soo fiiriya moolka soo dhaxgala idinkaaba yaabi doonaa wax kastaad helaysaa rogogiya yaala ilaahay kuma daahiyadii baa yaala wax kastaa yaala qurbaneedyadii abriiqyadii wixii lagu dhaqmi jiray dhiilashii hidaha iyo dhaqanka wax walba way dhow yaaliin marka intaas waxaan ugu talagalnay dadka walaalahayna Soomaaliyeed inaan biri wakaasa wax walba u fududayno aagnu u soo dhaweyno aan intaas ugu talagalnay hemi weyn ayaan u leenahay mustaqbalkan waxaan rajaynaynaa dad badan inay nagu soo daysan doonaan ayakana sidaasoo kale bulshadayna ay wax u qaban doonaan Asalaamu calaykum magacaygu waa Samira oo la laha ku soo dhawaada dukaankeena Kanifa Store la yiraahdaa wuxuu ku yaalaa wadada Westerfield moolka yarka moolka Star Mall la yiraahdo ayuu ku yaalaa wax kasta naga heli kartiin dhar baan gadnaa waxyaalaha dumarku marsadaan baan gadnaa saliida gadnaa wax kasta ayaa iibinaa u baahan tihiin ku soo dhawaada dukaankeena nagala qayb qaata nana soo dhaweeya alxamdulillaah mahad ilaahay ayaa iska leh Columbus Ohio markii ugu horeysay laba store maxaa dhaha dukaan ama hal dukaan ama anagu dukaan lahayn ayaan ku bilaabatay magaaladeena reer Columbus dadkeena Soomaaliyeed waxay maxaa dhahaa ilaahay awood noo siiyay inaan meel kasta dukaan ka sameysano oo mall laga furo hadeertadaana meesha istaagtid buu mall ayaa ka furan ilaahay taasna mid loogu mahadceliyay waaye waxaana taas hirgeliyay awoodda ilaahay iyo dadka Soomaaliyeed isku tagay qaasatan dumarka Soomaali Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu magacaygu waa Siraad Maxamed Aadan waxaan haystaa store kan magaciisa waxa la yiraahdaa Furdows wuxuu ku yaalaa Westernfield Star Mall waxaan gadnaa dharka noocyadiisa kala duwan shoppingka
دكانك وحكو يا ماش هو استورك وحكو يا الذهب وحكو يا ال ماش التراجيدا محلها ليت باتش حوالدي ماشان وحوي ميل عصب وحارنا ده تكلم إنك سوى الوالدين وحنقدنا علاقة قيمة في عن دكان كان علاقة نوعية ذكر ودروعي عبايده عبوردي قماردي باتي نوع كستوى هنا كريمدي سليدي علاقة نوعية كل دوان ولا ما هيسن من أدي كسوى الوالد من ستار مول من برواقة شولري مول كان هو مول عصب إن لو سوى الوالد لو بهي هي محنكو إرادايا صويا ذهبك دركا دونك كسو دوادا. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا دكتور محمد رمضان، دكتور في الأعشاب والنباتات الطبية، ودكتور مجاز في الحجامة، أمارس طب الأعشاب، وكذلك أعالج كثير من الأمراض بالنباتات والأعشاب الطبية والزيوت، كذلك في الحجامة، ونقدم خدماتنا للإخوة العرب والإخوة الصوماليين بالأخص، لأن أكثر زبائن من الإخوة الصوماليين. كذلك خدماتنا مفتوحة لكل المواطنين من جميع الجنسيات. نرحب بالجميع في موقعنا الجديد في ستار مول، اللي هو عنوان 3242 ويست ريفر رود، كولومبوس، أوهايو